kulanka lagu ansixinayo golaha xukuumadda cusub waxaa ku sugnaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Fadhiga baarlamaanka oo ay soo xaadireen 64 mudane ayaa ugu horreyn waxaa furay fadhigaasi guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland Axmed Cali Xaashi. Waxaana intaasi kadib mudaneyaasha baarlamaanku ay khudbado ku salaysan khibradooda ka dhigaysteen wasiirada cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas. waxaana dhageysiga khudbadahaasi kadib madaxweynaha Puntland uu ka codsaday golaha wakiilada in xukuumadda cusub ay ansixiyaan iyaga oo eegaya danta dadka iyo dalka. Golaha xukuumadda Puntland ee halkan u fadhiya inay ka codsadeen xasaansiinta golahani uu ka kooban yahay xubnaha lagu taqaanay saaxiibo kula taqaanaan soo shaqeeyey kartiyo kunaa kusoo shaqeeyey duruufaada kusoo shaqeeyey waxaa kale oo iyana ka mid a xubno cusub oo aan ku dooranay sida haddaba idin akhriyeen taariikh nololkooda ay tiina ka sheegeen aqoontooda xirfadooda iyo khibradooda shaqo mudan ayaana ima wooyin mudaa waxa ay maraysaa waqti xasaasiya oo ay ku meeraysan yihiin xaalad adag sidoo kale dhanka kalena waxaa ka socda horumar baaxad leh oo ay lagama maarmaan tahay si joogto ah oo dhow inay uga wada shaqeeyaan xubnaha golaha wakiilada iyo golaha fulintu. Waxaan leeyahay maanta xaaladahaas lagu meersan awgood iyo horumarkaas baaxadeeda dalka ka socda in aysan Puntland awoodi karin inay sii la'aato golo xukuumad saacad dambe iyo waqti dambe. Anoo halka ku dheeraynay kuna kalsoon garashadiinna iyo wadaniyadiinna waxaan idinka codsanayaa in aad siisaan xasaanadda golaha xukuumadda ee idin hori waafadhiya. Intaa kabacdi cod ayaa la geliyey baarlamaankuna waxaa isku raaceen in duduub lagu ansixiyo cod gacantaag ah ayaana loo qaaday xasanad siinta golaha cusub. 61 xildhibaan ayaa cod siiyey oo ansixiyey golaha wasiirada 3 xildhibaan ayaa ka aamusay mana jirin cid diiday. Intaasi kadib guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa ku dhawaaqay in sidaasi ansax ku yihiin golaha xukuumadda Puntland. Cabdullaahi Kalsan TV Garowe.